اسم قل يدو شوانك صاحب بيال واللحظة بيش أفراد سنة كلابوكوني لباتن قد بضو أقوى وين وارك جنال كدب قلك وارك وحكم دا مدحوين فرماجو أعيدا كحوق دلك كوامري إني سيدك دقه أتغان دق مدى والوين إكيس مدحوين شيخ شريف شيخ أحمد أو مقدشة كوضا قرشو كل دقا لما يو مدكرور سيئو سمي مدحوين فرماجو عرى حوق له او كدلتي كفسيقي ارحم درد اها اي كدعي افقوي اي حريلال يها قرنك او ورعلوس كسوصاري حكومة دا سوماليا او كهذا شيها دي اي جرتو عبسي راشين يري كدلان كرتا عدورك كورونا فايرسا حيسا دقال او كتاقن مغالا دا قرعيلا اي ايتوبيا او لغهلي كيساس عصوب او كورونا فايرس اه اي قفكي وقوه رأيي او ايتوبيا وقو غيريو دا عدوركاسي intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channel hadii aad ku cusubtahay channelkan ku soo biir oo subscribe sarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 ka saac warar kalkan ku baahino qaybta hoose nagu wada garagtida muqaalka share gare oo la wada saaxiibada haatan aan idinku wareejiyo wariyaha magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faafasan daawadayaal haatan ku soo dhawaada qodobadii oo faafasan madaxweynaha Soomaaliya ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray colaadda ka taagan walaween madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka koonfur galbeed odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada in ay u istaagaan xalinta colaadda macna darada ah ee beelaha walaalaha ku dhaxmareysa degmada walaween ee gobolka shabeelada hoose madaxweynaha ayaa ku boogaadiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sida degdeg ah ay ugu baxeen una kala dhaxgaleen maleeshiyo beeleedka dagaalamay waxa uuna ku tilmaamay colaadan arin fool xun oo aan la aqbali karin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa nasiib dar ah in dalkeenu ay u dagaalamayaan qabyaalad iyo maleeshiyo beeleed oo dhiigooda u daadinayaan iyadoo aanu ku jirno maalmihii barakeysna ee bisha Shacbaan oo cibaadada iyo sidoo kale sadaqada lagu dadaalo madaxweyne farmaajo ayaana sheegay in dowladda federaalka ay qaadayso talaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday iyadoo loo dirayo guddi soo baara dhibaatada ka dhalatay madaxweyne farmaajo ayaana tacsuud diray dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii biramageedada ahaa ay ku nafwaayay colaadan waxa uuna alla u weydiiyay caafimaad degdeg ah dadka ay waxyeeladu soo gaartay geesta kalena Sheikh Sharif ayaa ashtako ka dhanaa dowladda federaalka ugu gudbiyay midowga Yurub madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo haatana gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ayaa la kulmay safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Sharif ayaana sida uu bartiisa oo ku soo qoray kala hadlay danjiraha midowga Yurub dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda waddanka ilaalinta dastuurka arrimaha doorashooyinka iyo kuwa kale waxa uuna Sharif ku sheegay in danjire ee Berlanka ay la wadaageen sida ay dowladda federaalka ugu tumaneyso dastuurka sida uu yiri qoraalkan lagu soo qoray barta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa ugu horeen lagu yiri waxaan xaruntiisa ku booqanay aniga iyo xubno kale oo madasha xisbiyada qaranka tirsan safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay qodobadan koow ilaalinta dastuurka ku meel gaarka iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka innagoo la wadaagnay sida ay dowladda dhexe ugu tumaneyso shuruucda dalka labo aragtideena ah in aan marnaba la aqbali karin dib u dhac ku yimaada doorashada qaranka 2020 ilaa 2022 saddex qoondada haweenka ee golayaasha sharci dejinta ah ee 30% innagoo wax xaqiijinay in madasha xisbiyada ay saaxiibada caalamka Soomaaliya taageero la qabto in la ilaaliyo oo aan marnaba lagu xadgudbin afar qaabka la iskaga kaashan karo sida looga hortagi karo qaatarta cudurka coronavirus ee caalamka guud ahaan dhibaatada ku haya laguna baraarujin lahaa Soomaalida khatarta cudurkan madasha xisbiyada qaran waxa ay diyaar u tahay ka qayb galka doorasho xor iyo xalaal ah waxa ayna ka soo horjeedaa wax kasta oo lagu baajinayo qabsoomida doorashadan la filayay inay ka dhacdo dalka iyadoo aan ka digeyno bay yiraahdeen in madaxda dawladdu marmar siiyo u raadiyaan dib u dhigista doorashadaasi dhanka kalena cara ayaa ka dhalatay kufsi lagu la kacay gabdha yar yar oo da'dooda lagu sheegay 3 sano iyo 4 sano jir ara ayaa ka dhalatay afduubkan iyo kufsiga loogeystay laba gabdhood oo yaryar oo Soomaaliya oo 4 jir iyo 3 sano kala jir ahaa arintan ayaa ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose waxaana hadda dhibanayaasha lagu daweynayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho arintan ayaa markii ay soo shaacbaxday dhalisay hadal heen badan oo dhinaca baraha bulshada ah iyadoona dadka ay ku baaqayeen in dhibanayaasha ay helaan cadaalad dhaqtarka mas'uulka ka isbitaalka lagu daweynayo gabadhan ayaa sheegay in ay u baahan yihiin qalliin weyn
هر الالیا گود ای قرن که سلیمان محمد محمود ایا شعیه انداد لو سو غبتی کیسس اکوفسی اه او فالحون اه او که کلا دعای دگموین که افگو ای گبل که شبیل دوسی یا سیدو کلا بلن بل ای گبل که گلگدود ایساگو شیر جرائد کو غبتی حفیز کیسا ایو شیگه این ای که هلگلین لبادن کیس ای کوفسی گا اه او لگولا که ای عرور اد او یر یر ایسلا مرکاسنا ای حد اللو حیره ادد بادن او لطوهم ای این ای فالکاس کلوگ وحونا حير إلاليها وقدقة وضياشة دونية إن أيها حلوة وان أهكو دميان كيسكن وحونا كو عمري إن لصوحري دونة وضياشة سيسوغون قوسسك عرور تاسي وقو باقيين إسن أقبل وان وحاو كدل بده يدا ودود حقوق آدنها إيكو وسمفالكا إن إيكا فقادان فافين تا يدوبستا كيسس أو ديباتو كو كين يبارستا سعطا وحونا الشعب كو باقي إن إيقعان كيستان سيدي لو ودا قبل لها داتكا كيسس كان كلوك تله halka dawladda oo ay naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka wasaaradda ganacsigana waxa ay warka soo saartay hadii ay jirto cabsi raashin yari ah oo ka dhalan karta coronavirus wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa sheegtay in ay san jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacdo sabab la xiriira cudurka coronavirus wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya engineer Abdullahi Cali Xasan ayaa xafiiskiisa kulan xog wareysi ah oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee cudurka covid-19 uu ku keeni karo maciishada dalka la yeeshay mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha rugtaasi Maxamuud Cabdi Kariin Agabeere iyo ganacsato kala duwan oo Soomaaliyeed kulankan oo sidoo kale ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee Cabdi Aziz Ibrahim Aden iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa u jeedkiisu ahaa sida ay wasaaraddu ay ganacsatada uga heli lahayd xogo la xiriira badeecadaha dalka gaar ahaan akeedka raashinka ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda dalku u heesto badeecado ku filan oo aanan qabin wax warwar ah sidoo kalena ay taagan yihiin maraakiib dalka u sii daraashiin tiro badan ganacsatadu waxa kale oo ay halkaasi ka sheegeen caqabadaha jira iyo waliba talooyinka ku aadan sida ugu haboon ee looga hortagi karo saameynta dhaqaale oo uu ku keeni karo xanuunka COVID-19 Injineer Abdullahi Cali Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin talaabo kasta oo looga hortagi karo saameynta dhaqaale ee cudurkaasi ku keeni karo maciishada dalka waxa uuna carabka ku dhuftay in ay ganacsatada ka taageerayaan sidii loo yareyn lahaa caqabadaha jira iyo sidoo kale fududeynta ganacsiga isagoo ku dhiirigeliyay in shacabka loo naxariisto waqtiyada adag ee isla mar ahaantaana aan kor loo qaadin qiimaha maciishada dalka Eesadna waxa ay ka dhalatay qaad lagu gubay magaalada Gurceel. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in magaaladaas laga dareemayo xiisad ka dhalatay qaad lagu gubay saldhigga booliska Gurceel. Ciidamada booliska ayaa gacanta ku soo dhigay qaadkan oo aan si sharci ahayn u magaalada ku soo galiyay nin uu dhalay gudoomiyihii dhaqanka ee beesha ceer Habagidir. Allah uu naxariistay nabadoon caartan Shiiqdoon. arintan xiisadda keentay ayaa ah in taliyaha saldhigga booliska Gurceel Daahir Faarax Ahmed uu sii daayay nin kale oo isku reer ay yihiin oo qaadkan soo galiyay Gurceel halka uu soo qabtay qaadkii kale ee ninkaasi uu lahaa magaalada Gurceel iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee Koonfurta iyo sidoo kale ilaa Waqooyiga Bari ee Soomaaliya ayaa qaadka laga mamnuucay amarka soo baxay dowladda federaalka si looga hortago faafitaanka cudursidaha coronavirus Asa ahate talabadan ka dhacday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay noqotay mid horseed u noqotay in cid gooni ah uu ku beegsado taliya Daahir Faarax wariyaasha ayaa soo sheegay in laga cabsii qabo in dhacdadan ay isku dhac beeleed ka abuurtay magaalada Gurceel inkastoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo taliye daahir ayaana ku heba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Samad Maxamed Sabriye waxaana xilkan loo soo magacaabay muddada uu xilka ku magacaaban yahay wasiir Sabriye tani waxa ay ku soo aadaysaa xilli hore oo muran uga taagnaa iyadoona beesha wasiir Sabriye ay isku wada qaadatay taliyaha saldhigga booliska iyo taliyaha nabad sugidda ee Gurceel tiyo loo aaneenayo in uu sababteeda lahaa wasiirka ugu dambeyntii Itoobiya ayaa laga helay kiisas cusub oo coronavirus ah iyo qofkii ugu horeeyay oo u dhintay
dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in bukaankii ugu horeeyay uu dalkaasi ugu geeriyooday cudurka coronavirus ee caalamka dhibaatadanba aan ku haya. Sidoo kale guddiga dowladda Itoobiya oo qaabilsan la dagaalanka cudurkaas ayaana xaqiijiyay in ay heleen 5 kiis oo kale, kuwaasi oo tirada guud ee dalka laga helay cudurkan gaarsiisay 43 ruux guud ahaan dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo shacabka dalkaasi kala hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku dadaaleyso in la xakameeyo faafitaanka cudurkan, isagoona shacabka ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka badqabka ee looga hortagayo cudurkan. Dhammaan dalalka geeska Afrika ayaa laga helay cudurkan, inkastoo tirooyinka laga helay ay kala badan yihiin, waxaana ugu badan Kenya oo laga helay ku dhawaad 120 kiis. 7 qof ayaana u dhimatay. Jabuuti ayaana ku xigta, waxa ayna diiwaan gelisay 1 iyo 10 kiis. 1 qof ayaana ugu dhintay, waxaana ugu yar Soomaaliya oo ilaa hadda laga helay 7 kiis, iyadoon aysan jirin cid u dhimatay. Guud ahaan daawadayaal, wanaagay inta warkii aad kala socoteen Jarnalka Dabagalka Wararka, fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar Jarnalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 gazaacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka oo soo nagu reeb muuqaalka sheergare, waana kumaasantaa daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen.